No. maanta waa la dhan yahay halkan waxaa jooga shaarib khan iimaan khan saharadeef kaasa saxiibadaan waxay noqon afghanistan bay ka dagaalamaysaa cadaab sidii daadaba ahaato waa lagu dhan yahay challenge baa la wadaa challengeka markaa sida loo bilaabo waxa weeye saasaa loo baandhanayaa xabad baa soo qaadanaysaa baad wareejinaysaa lambarka sheeg may wana lambarka mid ka mid a sheegta ama afar tiraada ama saddex tiraada haddaad garan weydo daqiiq baa lagu maranaya dadka salaama assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu welcome back with another video maalin muuqaalkeena ku saabsantahay dumlo sidii doontaba ahaato way bilaabmaysaa aye sida waa bilaabaya abada qofkan doona marinaya haddii aa wax garto okay xaqaas ada leh
Yes! Wow! Nice! Yeah, Marre! No, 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 no! Sini tante bah hato muka kayak inta sutarna panu malah ya iman apa kamu ah saruhan mer koran itu sih koran mau skuti lagi sih gubernur mau bawa dollar so gubernur itu kerai muka kayak inta kuku lu mendoan wah nih kita kayak heh